xildhibaanada golaha deegaankaee magaalada berbera ayaa saaka fadhiistay kalfadhigoodii 18aad ee tan iyo wakhtiga lasoo doortay. kalfadhigan oo saaka ka furmay xarunta dowladda hoose ee berbera ayaa waxaa guddoominayay duqa magaalada berbera, waxaana ka soo qayb galay ilaa 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada berbera. kalfadhigan ayaa lagaga hadlayay sidii loo qorsheyn lahaa mashaariicda horumarineed ee sanadka 2019 ee fooda ay nagu soo hayay, iyo sidii dib u eegis loogu samayn lahaa mashaariicda ay dowladda hoose ee berbera ay hirgelisay sanadkan sii dhammaanaya ee 2018. waxaa sidoo kale kalfadhigani maanta lagaga hadlayay sidii loo ansixin lahaa miisaaniyadda guud ee dowladda hoose ee berbera ee sanadka 2019. waxaa halkaasi ka akhriyay qodobada lagaga doodi doono. kalfadhigani inta uu socdo, xogiyaha fulinta dowladda hoose ee berbera oo isagu akhriyay ilaa 23 mashruuc oo ay bulshadu dooratay in wax looga qabto. mashaariicdan ayaa waxay isugu jiraan kuwo lagu horumarinayo degmada berbera iyo baahiyaha ay bulshadu tabayso, iyo sidoo kale dibudhis iyo dibuhabeyn lagu samayn doono jidadka waaweyn ee magaalada berbera, iyo kuwo cusub oo la samayn doono gaadiid cusub oo ay soo iibsan doonto dowladda hoose ee berbera, iyo dhismayaal laga samayn doono xaruntaasi. waxaa sidoo kale ku jirta mashaariic laga qaban doono qaar ka mid ah magaalooyinka ku yaalla deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. sida guddoomiyuhuba sheegay, miisaaniyaddan waxay noqonaysaa guud ahaan 70 bilyan oo wax yarla korarkii 10 ilaa 11 boqolkiiba ayaa ku kordhay, maadaama miisaaniyaddeenu korodhay odoreskeedu waxaa khasaba inay kordhaan mashaariicdeedu, inay kordhaan sidii awalba hore laynooga bartay. sidii caadadeenna ahayd, innaga oo la tashanaynaa maxay ahayd dadweynaha reer berbera, innaga oo qaybaha kala duwan arrimaha bulshada la tashanayna, annaga oo la tashanaynaa dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka, waxay inoo soo baxay sanadkan 2019 ee soo socda inaynu fulino 23 mashruuc. guddoomiyaha golaha deegaanka ee berbera oo isagu si rasmi ah u furay shirkaasi, cabdishakuur maxamuud xasan cidin, ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee berbera ay sanadkii tegay ay qabatay mashaariic aad u tira badan. waajibaadkii ay noo doorteen, golahan ay u doorteen, iyo himiladii ay dadku ka lahaayeen inay yihiin kuwo ilaa iminka tubta ku taagan ay yihiin, oo u shaqeeyey oo u orday habeen iyo maalin. sanadka 2019 mashaariic aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa loo qaban doonaa horumarinta qaybta diflomatka. 23 mashruuc oo aan xogeyuhu sharxi doono, mashruuc walba xabay isu taagi doono, oo ah adeegyadii aasaasiga ah, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay wadooyin, iyo hadday tahay shaqo abuur, wax alaaliya wixii laynoo igmaday ee adeegyada aasaasiga ahaa ee waajibaadkeedu aynu nagu lahayn mandeetkeena shaqana ku jiray ayaynu insha allahu tacaala u adurisi doonaa. guddoomiyuhu waxau sidoo kale uu ugu bushaareeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee berbera iyo shacabka gobolka Saaxil in ay dowladda hoose ee berbera ay sanadkan aynu gudagelayno ay la shaqayn doonaan qaar ka mid ah hay-adaha ugu sarreeya adduunka, isla markaasi inay ka taageeri doonaan mashaariic lagu horumarinayo magaalooyinka ku yaalla xeebaha oo ay ku baxayso lacag dhan ilaa 3 milyan. mashruuc ballaadhan oo sanadka 2019 ka shaqayn doono, lagala shaqayn doono, iyadu nagala shaqayn doonto, oo la bilaabi doona February, wuxuu soo jiitay indhihii dadka caalamka oo dhan soo jiitay golaha deegaanka se u shaqaynayaa. waxaan tartan la galnay dowladaha jaarka sida Djibouti, Ethiopia iyo Soomaaliya ayaan tartan la galnay markii Soomaaliland iska dhaafnay. berberi waxay ku guulaysatay mashruuc ballaadhan oo iyadu nagala qaban doonto, oo dibudhiska xeebaha la yidhaahdo, oo lagu bixin doono lacag ilaa 3 milyan oo dollar gaarisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Televishinka Qaranka Somaliland, Berbera.